مامل كوغو سرعي حفيزكا حجمعيه دا مجاهدين تا سويالي قبل كساحيلا يامان تا كولان اي سوغي مادين وحاي كهالين سند قولي دي افرتنا دي كسو وريكتي وقتي غلا اساسي ارركيد دي بحورين تا هدلكن جمهورية دا سومالي لان اي اسنم كوني يساقال بغول كوبي سيديتن كي وحاي شاقان ان حوسكي مان تا يوبدلين اي كشاكيان تاريخ دي اركو لها اسلامركا سنة يهوغانكو كليا اي صحفاد الله اللان حانون كهاليستا اي كورونا فيروس اوغي وحاي شاقان in oo urkaasu soo maray marxalado iyo sidoo kale halgana adag oo dalkan ku xoreeyay isla markaasina maanta lagu naaloonayo mid dhalkii urku sameeyay gudoomiyaha jamciyadda Soomaali ee gobolka Saaxil Ahmed Maxamed Cabdi Ahmed Fariid iyo sidoo kale Maxamed Ilka Casay Cabdi Kariim oo kamid ah hoggaanka sare ee urka Soomaali ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay sheegeen in xuska ay kaga qayb qaadanayaan oo kaliya inay u duceeyaan shahaadadii SNM iyo sidoo kale marxaladihii urku soo maray iyo taariikhsan ay ka sheekeyaan وتاريخ فعوين ومدان ليلو بكرين ومد أباهم بلشو حكومة يعيد كستا إن داير تسو صعوتا أما سوك عيسا إيان أغين وحيد عاي وحلوت المامو يهمي لذيتا وحابون إلا حوچيو حفيسي دا تاريخ القميت كي أسنام هيا سي أما إياغا لوغو دابعو مدبعة قارة أو صوصارة تاريخ الجميت كي رسمية وانت وحا مقطة تاريخ الجميت كسومالي انهل كسو تشيدو دا يعاد ويباك مقطة وانا نكو كان عسان هو انتو الى هاي عالفين اي نولادان امريه اي دليا اي اركان وانو ارقنا وحوي دوحي لهاي عالفوي انتو شهيد دي ايه قلفت قودو xoolo lama rabin xaqna ma rabin waxa weyn waxa lagu socdaa ee lagu socdaa ee lagu dhaqay ee lagu dhaqaaleystay waxa weyn diigoodi in sharaf la iska mudayay wanaagsan waxaan leenahay wala wanaagsan yahay laakiin si kor hoos waxa loo eego shacabigaan leenahay xukuumadaan leenahay sababtoo ah halgan ka ciidumo bilowday haday bilowdayna waxa weyn ciidda loo halgamayay ee xurriyadda heshay waa jamhuuriyadda Soomaaliland maanta halkan waxaan ku hadlaynaa munaasabadii 1918 6 Abriil aasaaskii ururkii SNM maanta oo aanu xafladii u baajinay koofiga awgii ayaan waxaan u garanay inaanu xusnoon koofiga awgii in dadkii isugu jiray maanta aanu ka baajinay marka waxa weeye maanta waxa weeye maalintii ururka SNM lagu dhawaaqay la dhan laga dhawaaqay 1918 maanta maalintaas waxa ahayd maalin qaali ah aasaaskuun bay ahayd habad waxa bilaabantay ilaa 1982-kii halganku inkastaba ahaadee intaas uu soo socday maanta wax halkan hadal aan badinnaa ma jiro waxaan ka sheegayna meesha maanta inay tahay xuskii 1982-kii laga dhawaaqay la dhan ururka SNM halganku uu farabadnaa dee wax laga sheekeer maanta xusun baan uga jeednaa halgankaasi wuxuu soo maray wacyiga kala duwan waxaanaynu ahayn jabhadii dee ugu nasiibka badnaa inay 10 sannadood ku gaadhay guulo ku qabsatay waddankeedii marka xaflad ballaanaba halkan lagu qaban jiray oo socon jirtay dayn badan barxaddan waanu buuxin jiray waxyaabo kala duwan ee lagaga hadli jiray COVID-19 ka awadii ayaanu u soo koobnay oo u noqonay macal xafiiskayga guud in deeshir jiray in lagu qabto oo laga daayo xanuunka waxaan intaa ku darayaa inaan u duceeyo inta wixii ku geeriyooday Ilaahay naxariista Ilaahay ka waraabiyo dowladda ay dhalisay asanamna ilaahay midahana qaado inta ka dhiman ilaahay noo dhammaystiro munaasabada waaweyn oo ay dadku isugu yimaadaan ayaa la qaban jiray xuska maalintan oo kale balse maanta waxay sheegeen in ay u daayeen ama ay u joojiyeen xanuunkan halista ah ee dadka saameeyay ee COVID-19 Mukhtar Cabdiraxmaan Maxamuud Television.